هشيس إسكاشي دين عامل لاتيريقة اه اياي كلا صحيح دين سوماليا ايو مصر طلابضا او مدحويني حسن شيخ محمود قاضي ايانا سوين وقع رايسينا اساح الدولة دي توبية تاني نوحا اي ميشا كساري دونتا وضحاد الدنبي او دحمراها ادي سابابا ايو مقدشو هشيس كي حسن شيخ محمود مصاري دا او صحيحي ايا او قولانا ايا افر سلقين اي كهيلان حدودها سوماليا اي لو داكتو توبية هدبا سامين تيليق ايو كويران ايا سومالي لان maxay soo noqonaysaa talaabada miiska u saaran dawladda Itoobiya ee ay kaga jawaabayso ficilkan warbixinteenan ayay ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay Cabdi Fataax Al-Sisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala saxeexday heshiis iskaashi oo dhinaca militaryga kaasi oo uu ogolaanaya waddanka Masar inay 4 saldhig ku yeeshaan gudaha waddanka Soomaaliya tan iyo markii ay Itoobiya iyo Soomaaliland wada galeen heshiiska xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaamiyo ayaa gelisay heshiisyo isdaba joog ah kuwaas oo aan la garanayn saameynta mustaqbalka ee ay ku yeelan doonaan Soomaaliya heshiisyada qariska xornimada ah iyo ku xumaynta ee aan ka fiirsiga lahayn ayo xumo iyo naari aan daawo lahayn oo khayraadka Soomaaliya galaafta ujeedka madaxweynaha Soomaaliya uu heshiiska ula galay waddanka Masar ayaa sidii dawladda Itoobiya looga baajin lahaa inay heshiis la gasho Soomaaliland hubka iyo ciidanka waxa ay Soomaaliya u urursanaysaana waa xeebaha Soomaaliland talaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata mid sii kala fogeynaysa dawladda Itoobiya oo wada hadal uga socdeen waddanka Turkiga iyadoo wareeg labaad loo ballamay hase yeeshee laba kal oo hore ay fashilmeen heshiiskan iskaashiga militaryga ayaan xusaynay Soomaaliland iyagoo aan ku soo xad gudbi karin suuqdimaha ay Soomaaliland ka arimiso hadii aanay ogolaansho helin inkastoo ay masaaridu leeyihiin maraakiib waaweyn oo kuwa dagaalka kuwaasi oo ku soo xadgudbi kara biyaha Soomaaliland ee badda balse heshiiskan difaaca ah ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay ayaa Muuse Biixi uu la saxeexday ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed Cali isagoo haatan ka mid ah heshiisyada dhaqan galay ee iskaashiga Itoobiya iyo Soomaaliland waxana ay adii sabab iyo hargeysa u tababaraysaa ciidamadii ugu tirada badnaa ee ay abi tababarto qorshayaal kale oo daaha dabadiisa oo dhinaca militaryga ayaa socda kuwaas oo ay isdhaafsanayaan Soomaaliland iyo waddanka Itoobiya Masar iyo Soomaaliyana waxa ay dagaalka ku soo qaadayaan ma noqonayaan Soomaaliland oo kaliya ee waxa deegaamada Soomaalida ku dagaalamaya laba dawladood oo xurguf hore u dhaxayso waa Masar iyo Itoobiya oo isku haya wabiga Niil maxay Soomaalida dani ugu jirtaa falqayntii kuma aadana hase yeeshee heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Sisi ay maanta wada saxeexdeen ayaa Addis Ababa si weyn uga cadeysiyay xeel dheereyaasha falqaya siyaasadda geeska ayaa odorosaya inay kaga jawaabayso heshiiskii is-afgarad oo loo beddelay mid rasmi ah iyo Addis Ababa oo si toos ah u aqoonsata Soomaaliland labadan qodob ayaa ku ah dhimbiilo kulul Soomaaliya oo ay badbaadinaysay muddo dheer hase yeeshee haatan sursur adag iyo laba dhagax dhexdood ka galay talaabooyinka diblomaasiyadeed ee geeska ayaa isa soo taraya waxana ay u sii dhuranayaan gacanka hadal iyo in la isku muquniyo awood military ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo ka bareeray heshiiskan is-afgarad ee uu madaxweyne Biixi la galay ayaa dhig jala qusinay in dhaqdhaqaaqyada ay Soomaaliya haatan wado iyadoo la filayo toddobaadada fooday nagu soo haya in si rasmi ah heshiiska is-afgarad loo kala saxeexdo iyo kuwa kale oo lagu lifaaqay oo xoojinaya dhinaca awoodda militaryga iyo iskaashiga labada waddan Soomaaliland ayaa waxa ay si weyn u daneynaysaa inay aqoonsi caalami ah hesho 33 sanadood kadib iyadoo Djibouti iyo Soomaaliyana ay ku dadaalayaan sidii ay u baajin lahaayeen dhawaaqaasi dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee haatan socda ayaa si soo dedejinaya bareeraha Addis Ababa iyo inay si aan gabasho lahayn u aqoonsato Soomaaliland iyadoo helaysa 20 kilomitir oo 50 sanadood laga kireynayo oo biyaha badda cas ku yaala falcelin degdeg ah ayaana laga filayaa dawladda Itoobiya inay kaga jawaabto talaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mid si kala fogeynaysa Addis Ababa iyo Muqdisho wixii wararka kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.